sayid abdullahi abdullah ibrahim bismillaahir rahmaanir rahiim dhageysiga ku soo dhabada warkaasi oo faahfaahsan madaxweynaha dawladda soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa la filayaa inuu safar ku tago dalka saudi arabia iyo wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya oo gaari dalkaasi sidoo kale dawladda imaaraadka carabta ayaa dacwad ka dhannaa dawladda soomaaliya u gudbisay ururka jaamacadda carabta abdullahi abdullahi ibrahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxay ka baxeen garoonka diyaaradaha Aadan-Cad ee magaalada Muqdisho iyagoo gaaray Islaama oo ah dalka Saudiiga waxaana la tilmaamayaa in wafdigan ay hordhac u yihiin wafdi kale oo madaxweyne Farmaajo hoggaaminayo dhawaana aadaya dalkaasi madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa in uu u baxo safar uu ku tagayo dalka Saudiiga kulamana waxa uu la qaadan doonaa sida la tilmaamay mas'uuliyiinta boqortooyada Saudiiga warar ay heshay idaacadda kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu ka qaybgali doono shir madaxeedka ama shir ay leeyihiin madaxda ururka jaamacadda carabta kaasi oo ka dhici doona dhowaan magaalada Duuma ee dalkaasi Saudiiga dhinaca kale warar ay heshay KNN ayaa waxa ay sheegayaan in imaaraadka carabta ay dacwad ka dhannaa dawladda Soomaaliya u gudbiyeen jaamacadda carabta taasi oo ku aadan lacagtii badnayd ee dhawaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay nawadeen diblomaasiyiin imaaraadka ayaa waxa uu tilmaamay in taasi ay tahay mid hareer marsan xeerka caalamiga ah ee lagula dhaqmo ama waa ka dhaxeeya diblomaasiyiinta caalamiga ah waxaana ay dawladda Soomaaliya ku eedeeyeen in ay si toos ah imaaraadka ama waa qawaaniinta caalamiga ugu tumatay dacwadda dawladda imaaraadka ay u gudbisay jaamacadda carabta ayaa waxaa ka horreeyay dacwad kale oo ay gudbisay dawladda Soomaaliya kadib markii shirkadda DP World ee laga leeyahay dalkaasi ay heshiis hareer marsan qaanuunka Soomaaliya ay la saxiixatay Soomaaliya